wararka tirakuteen ah oo ay sii daayeen maanta warbaahinada qaarkood iyo tiro websaydiya ah oo ay ku sheegeen in albaabada loo laabay TV-yada Soomaalida ee ka howlgalaya dalka Kenya gaar ahaan xaafada Islii isla markaana la xiray wariyayaal dhowr ah oo Soomaali ah oo iyana ka howlgala dalka Kenya arintaas oo ahayd mid aan sal iyo raad lahayn ayaa TV-ga Universal waxa uu wax ka weydiyay xaqiiqda arrimahan xildhibaanka degmada Kamakunji Yusuf Xasan Cabdi oo horay uga soo shaqeeyay mihnadan warbaahinta aqoon durugsan u leh arrimaha saxaafadda xilligaas oo booqasho ay ugu tageen isbitaalka uu kaga jiray magaalada Nairobi xildhibaano ka tirsan dawladda Soomaaliya iyo dhalinyaro Soomaaliyeed oo yana ka tirsan jaaliyadda Canada wadan kasta wuxuu leeyahay dastuur ah wariyasha xaqooda Kenya kama duwana ninka wariyaha waxa looga baahan yahay wasaaradda warfaafinta ee qaranka inay iska soo qoraan waraaq card as oo la yiraahdo press card balasiya marka qofkaasi press cardku waxay u suurtagelinaysa meeshii shir jaraa'id uu ka socdo meeshii ay wax ka dhacaan inuu tagi karo oo la ogaan karo inuu wariye yahay hadii kale tan ninkastaba uu iska tagi karaa meelahaas oo kale marka bariyahan dambe waxa soo kordhay wariyaal reer galbeed oo aad u fara badan inay magaalada madaxda Nairobi joogaan qaarkoodna ay wariyaal ka yihiin dalalka aan jaarka nahay ee Soomaaliya Ethiopia Uganda Congo halka xaruntooda ah marka maalin dhowto markay doorashada socotay ayaa dhib badan uu ka yimid arintaasi wasaaradda warfaafintana markaasi waxay tala ku bixisay in marlabaad ay u ogeysiiyaan oo yiraahdaan sharciga waddanka wuxuu qorayaa inaad isdiiwaan gelisaan oo kaadhkaasi wariyanimada aad soo qaadataan marka sharci cusub ma aha sharci horey u sii jiray unbay soo cusboonaysiiyeen oo ay ka codsanayaan dadka jooga arrintana arrin wariyaasha Soomaalida ee waddanka jooga amase idaacadaha Soomaalida ee jooga saameynaysa ma aha ninkii sidaasi u turjumana waa nin kurturukuteen iyo war aan sax ahayn u gudbinaya shicibka marka qofka wariyaha ee Soomaaliyeed anigu waxaan ku oranayaa wasaaradda warfaafinta tag ka soo qaado waraaqdan kaadhkan press kaadhka taasna waxay ku suurtagelinaysaa inaad meel kastaba gasho oo aanay biliiskana ku dhibin waxay ku siinayaan laba waraaqood oo kala duwan mid waa si joogta ah ninka u shaqeeya oo shirkad joogta u shaqeeya ninka kalena waa xaweeyaan amase qofka kalena waa qof freelancer oo dhowr shirkadood u shaqeeya amase sidiisa u shaqeysta oo aanan ku xirneyn hal shirkad xamdi maxamed kadiye universal tv